مفتي بلانيدي وهو قامين ايه مدحوينها الصومالي لان احمد محمد محمود سيلايو ايه سفر كاو كور قريد ده حارة ده عبارة ده كتاقن قبلة ده بريق الصومالي لان كمر ايه قبلة ده بري ايه سو قاري مقالة ده عينة بي حرون تو قبل كسرار وحانا مدحوينه وكولان بلانان وحقو ريسيا كولا قاتي وتيل كوين ايش عينة با maamulka gobolka saraar ka degmada aynaba gudida abaaraha qaran kuwa gobolka saraar madax dhaqameedka wax garadka saraadinta gobolka saraar waxaana kulankan sidoo kale goob joog ka ahaa xubno wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland taliyaasha ciidamada booliska iyo militaryga kulankaasi oo diirada lagu saaray sidii loo sabato bixin lahaa dadka ay abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Soomaaliland waxaana ugu horeen ba kulankaasi ka hadlay maayirka degmada aynaba barasaabka gobolka saraar gudoomiyaha gudida abaaraha gobolka saraar waxayna madaxweynaha u sharaxeen xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta gobolada bari gaar ahaan gobolka saraar adiyad baan iyadana kaaga mahadcelinayna mudane madaxweyne waxaana weeyaan mudane madaxweyne taariikh aan la ilaawi doonin waxqabadkaaga ballaaran iyo socodkaaga ballaaran iyo dadka baahan iyo meesha marba aaruhu ka jiraan sidaad mar walba ugu guurgalaysid noloshayna soo qaybsanaysid gobolkani madaxweyne waa gobol ballaaran waana gobol xoolo dhaqata oo mare ah waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminayo oo u socda soona kormeeray dadka ay abaaruhu naafeeyeen ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada bariga waxaanu leenahay madaxweynaha iyo waftigaagaba aad iyo aad ayaanu kaaga hambalyeynaynaa u kurgalka dadkaaga dhibaataysan ee abaartu ku habsatay qodobka kale madaxweyne waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne maadaama gobolada bari abaartu jirto in wasiirada ku shaqada leh xilliga abaaraha dhacay sida wasiirka caafimaadka wasiirka macalinta biyaha wasiirka biyaha leeyahay wasiirka arrimaha gudaha gudida abaaraha xanaanada xoolaha nimankaasi inay noo fadhiyaan bayska bariga fadhiyaan ninku baahiyaha ugu daran waxaa ka number one biyo biyaha ilaahay subxaana wa tacaala qaar sidaa daraaddeed baahida koowaad waa biyo waa gurmadka degdega ah saa kale waxaa naloo soo sheegay meelo ka mid a saraarta in gabarisha ay ku umushay inay ku umushay inta ku mushay biyo macaan markii loo waayay biyo qaala ay nafbaxdo dhimatay saaka wala nolo sheeg geesta kale waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi wasiiru dowlayaasha waxbarashada iyo xanaanada xoolaha xubno ka tirsan gudida abaaraha heer qaran waxayna ka hadleen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bari iyo sida ay xukuumadda uga go'an tahay sidii loo samato bixin lahaa dadka abaaruhu ku dhufteen ee gobolada bariga Soomaaliland ummadu xataa caatay wadataayo hadday biyo heliso wuxuu dubanayaa wuxuun bay laqayaa laakiin biyo la'aan ayaa meel walba ka taagan oo laga siman yahay waxaan kaloo tilmaamayaa aagagaan arkay arsley waa hotspots in si fiican looga howlgalay u baahan yihiin waxaan kaloo mudane madaxweyne halkan hortaada uga mahad celinayaa dhiirigelinta shacabkaaga aad ku dhiirigelisay inay iscaawiyaan oo istaakuleeyaan oo maanta goobjoog halkan aad ugu tahay in gurmadkii ka yimid gobolada galbeed dalkii yaraa u baxay oo xoolahoodii iyo lo'doodiiba iyaba filaya abaaraha haddana inay door bideen walaaladood inay soo diraan oo maanta ay nala joogaan waxaa jira lix ceel oo igad mashruuc ay qabanayso oo kahortaga abaaraha ku jiro hal ceel baa degmo caynamo ugu jira ahaan leh gobolka saraar ceelkaasi waridaad buu ku qorshaysnaa waridaadna ceel baa ka jira sidaan xogaan u nahay qaad weyn oo kale waa loo bedeli karayaa oo waxaynu farsamayn karo quri dheere dayactirkiisu ceelka haddii horaa loo qoday wuxuu baahan waa dayactir isagana waynu dayactiraynaa haddii alla ka dhigo ugu dambayntiina waxaa kulankaasi soo xidhay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxaana uu sheegay inay xukuumaddiisa ka go'an tahay samata bixinta iyo taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen ee ku nool gobolada bariga Soomaaliland halkan waxaan ka dhegaysanay kudii abaaraha warbixinta ay bixiyeen iyo dadkii xogaalka ahaa waxaan dalka u maraynaa inaan xogaal u noqonno xaaladda abaaraha iyo waxa dalka iyo dadka ku hayso waana dhegaysanay imkana waa u baxayna qaybo badan oo dalka ka mid ah insha allah tacaala waxaanu ka baryaynaa abaaraha inaga kor qaado oo ilaahay khayr qaab cirka naga siiyo ilaah waxaanu ka baryaynaa abaaraha inaga kor qaado oo khayr qaab cirka naga siiyo dad ahaan iyo dowlad ahaan waynu dadaalaynaa dadkeeni ummaddeen waxba kala hadhmayno wixii taalka iyada waanu qabanaynaa warbixintana waanu dhegaysanay
guddiyashana waa dhageysanay waxa aanu qaban karno iyo waxa aanu tari karno midan wax kala hadlayna ma jirtay waxa aanu qaban karo waa qabanayna Salaban Elmi Saeed Salaban Kiko wararka fogaan araga horta Star TV Aynaba.